dolotuski ciidan ee wadanka Mareykanka uu ka sameeyay magaalada Birbira ee xarunta gobolka Saaxil halkii ayuu ku dambeeyay saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay qalalaasaha muddooyinkii ugu dambeeyay ka aloosnaa magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool ma waxba iska bedelay cilaaqaadkii urdinka ahaa ee u bilaabmay Soomaaliland iyo wadanka Mareykanka warbixinteena waxa ku jiri doonta maraakiib uu wadanka Mareykanku leeyahay oo ku soo xidhatay Mercedes Birbira waxana aynu wax kaga ogaan doonaa cilaaqaadkii Soomaaliland iyo wadanka Mareykanku meesha uu ku dambeeyay bishii aynu soo dhaafnay labaad ee sanadkan aynu ku gudo jirno ayay ahayd wadanka Mareykanku inuu ka sameeyo dolotus military magaalada Birbira ee xarunta gobolka Saaxil iyadoo oo saldhig militaryna uu halkaasii ka sameysanayay cilaaqaad cusub oo Soomaaliland iyo Mareykanka u bilaabmay oo madax bannaanina uu jiray hase yeeshee warana rasmi ahayn oo mar dhexdaas soo baxay ayaa waxa ay sheegayeen in xaaladda Laascaanood awgeed Mareykanku uu uga noqday dhoolatuski military warbaahinta xogogaal oo baaris dheeraad ah sameysay ayaa waxa ay soo ogaatay saldhigii military ee uu Mareykanku ka sameysan lahaa magaalada Birbira iyo sidoo oo kale dhoolatuskiiba inay dhinaca Mareykanka farsamadiisa dib uga dhaceen hase yeeshee bilaha soo socda ay ka qabsoomi doonaan halkaasi iyadoo oo Mareykanku uu ciidamadiisa ku soo daabulayay maalmihii ugu dambeeyay magaalada Birbira ee xarunta gobolka Saaxil waxana ku soo xidhanayay maraakiibta waaweyn ay diyaaraduhu ka kacaan iyo sidoo oo kale saanad kale oo wadanka Mareykanku doonayo inay dhoolatuskaasi ka qayb qaadato bagacadan geeska Afrika sida weyn uga muuqata ee caanka ku noqotay nabadgelyada ah iyo dimuqraadiyadda ah ayuu si weyn u danaynayaa waqtigan xaadirka ah inuu wax la wadaago iyadoo wadanka Mareykanku dejinta xiisadda Laascaanood si weyn uga taageerayo Soomaaliland sida oo kalena ciidamada sanad military oo casri ah ku taageeray taasi oo ka soo degtay isla magaalada Birbira waxana ay tani ku cadeynaysaa xiisadda ka taagnayd bariga Soomaaliland muddooyinkii ugu dambeeyay inay wax saameyn ku yeelan cilaaqaadka Soomaaliland iyo caalamka Washington oo si weyn u danaynaysa inay Soomaaliland horumarkeeda wax ku darsato ayaana waqtigan xaadirka ah waxay u xusul duubaysaa inay saldhigga ugu weyn geeska Afrika ka sameysato magaalada Birbira oo marinbiyood muhiim ku taala iyo sidoo oo kale in ciidankeedu uu halka ku sameeyo dhoolatus kaasi oo ay ku soo daabulayso saanadii ugu ballaadnay toddobaadadan aynu ku guda jirno Soomaaliland ayaana ay u tahay tallaabo ay dhinaca horumarka u qaaday oo indhaha caalamka ku soo jeedin doonta waxana si weyn uga xumaaday cid kasta oo aanay raali gelinayn horumarka iyo xasiloonida halkani ka hana qaaday guulaha kan ayaana la koobsaday xukuumadda uu garwadeenka u yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dadaal ku bixisay siyaasadda arrimaha dibadda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.